محمد حسين رئيس الوزراء حكومة حل قارسينتها أيام مالمي اللي صورها في وحاو عذادي سحوقين كلا كل ميي وكيلا ذا بيش عالم كاي يوميدوغا مشرحين تكاس وكسابسا ددجين تدرشد ذالكا دوان ورزعاف داي داي سوزارين ميدوغا مشرحين تا أيام وحا اي كوي دايين ديبو دعو درشد الصمالية إن اي مسؤول اي كيهين قلها وضا تشي قرنكا وهو قامي رئيس الوزراء ذالكا محمد حسين روبلي وحا اي نشيغ in qolaha wadashii qaranka dib u dhac kasta oo ku yimaada doorashada in ayaga ay mas'uul ka yihiin cadaadiska ku soo kordhay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dib u dhac weyn oo ku yimid doorashada Soomaaliya maadaama lagu balansanay 10ka Oktoobar inay dhacdo doorashada madaxweynaha dalka hayeeshay wali waxaan qabsamin doorashada xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya walow horay loo qabtay inta badan doorashada xilibanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa ku dadaalaya sidii doorashada Soomaaliya ay dhaqso ugu qabsami lahayd hay'adaha waqtigii loo go'aamiyay ayay ka dib dhacday doorashada dalka lama oga xilliga sida rasmiga ah ay u dhici doonto doorashada madaxweynaha walow jadwalkii loogu talagalay ee ahaa 10ka bisha Oktoobar ay dib ugu dhacday arintan ayaana waxa ay tahay mid shakiye badan ku gadaaman yihiin maadaama aan leen jadwal sax ah oo ku aadan hannaanka doorashada dalka deeq macna jiin oo jakay sab tv muqdisho